golaha guurta ee Soomaaliland ee waxa jiray wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa la sheegay in markii hore ajdaha uu ku jirtay in laga doodo macnaheedu waxa laga yeeliyo waa laga saaray baa la yiri qodobka ka hor runtii qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah inta badan dadku aanay dhaadin ama aanay runtii aanay eegin ajendaha markii lagu soo daray su'aalo fara badan baa raayil caamka ama dadka siyaasadda u darsa ama dadka la socda wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya runtii ay ka bixiyeen tusaale ahaan oo kale maanta xaaladda aanu ku jirno waad ogtihiin xukuumaddu waxay aaminsantahay ama marar badan madaxweynuhu ka hadlay Soomaaliya inay caqabad ku tahay wadajirkii iyo dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo runtii aynu ka dheehan karno ictiraafka ay dowladda Soomaaliya ictiraaftay damaamulka khaatimo oo runtii ah jiritaankii Soomaaliland xadgudub weyn oo lagu kala dhantaalayo gobolladii Soomaaliland sababta wad hadalkuna waxay markii hore ku saleysnayd Soomaaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlo oo sool ay ka mid tahay markaasi inay Soomaaliland maadaama marka Soomaaliya aaminsantahay wada hadalladii in la galo maadaama horena loo galay wada hadalladii hore ee la galay wixii ka soo baxayna Soomaaliland ay ku eedeenaysay Soomaaliya inay ka baxday oo aanay fulinin arintan marka caqabad baa ahayd runtii dooda muhiimki waxa weeyaan yaa ku soo daray ajendaha golaha guurtida arintan su'aashaasi aad baa la isku weydiinayaa ma waxay ka timid mudanayaashay ka timid barashirkan gobolka Sool iyo wada hadalada Soomaaliya ee fikir ka yimid baa ahayd ma xukuumadda markii horeba ku soo dartay oo iyadoo u arkaysa arintaa Soomaaliya ku dhaaqday qalad wada hadalladiina si ay uga baxdo doonaysa bay arintan ku soo dartay inay ajendaha doodaasi ilaa hadda wali nuxurkeeda dadku si badan uma oga golaha guurtidana may faahfaahin dad badan baa taageeray markay qodobka ku arkeen oo iyagu ama ha u arkaan negligence muuqda ama ha u arkaan inay muhiim tahay in laga jawaabo de talaabada Soomaaliya ay ka fuliso gobolkee dadka intooda badan way soo dhaweeyeen xildhibaanada golaha guurtidu way soo dhaweeyeen salaadiin iyo madax dhaqameed kale runtii inay soo dhaweeyay arintaa dadku aad bay u daneeyeen in Soomaaliland talaabo ka qaado ficilka ay Soomaaliya ka sameysay arinta midnimadii iyo wadajirka aanay gobolada iyo shacabka reer Soomaaliland iyo qaranimadii Soomaaliland ba marka runtii waa su'aal u taala xukuumadda ama golaha guurtidu inay cadeeyaan laakiin inta aan kala socdo anigu aan daraasiyo runtii ama aan daba galay markii aan qodobkaasi aanay meesha ku arkay waxa ay soo baxday ama waxaan dareemay hadaladii aan la yeeshay dhinacyo kala duwan oo arintan khuseysa runtii in Soomaaliya ay aad u daneeyso wada hadaladii inay socdaan Soomaaliland lafteeduna ay ajiibtay arintaas oo shirkii ama hadaladii ugu dambeeyay ee madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Jabuuti ay Jabuuti ku yeesheen dagaal kala socon inta aan dagaal kala socon dhamaan ayuu hawshaasi bilaabtay waxaan moodaa in dowladaha waaweyn ee Soomaaliya arrimaheeda ee dunidu u xilsaartay ay arintaasi daneeyeen taasa keentay markaa in wada hadalladii labada dhinacba ay furaan ergooyna u magacaabaan hase yeeshee dagaalkii Sool markii uu bilaabmay waxa ku yimid hakad baa ku yimid ama waxa soo galay inay carqalad baa soo gashay maadaama uu dagaal socdo sabab wada hadalkii maadaama uu Soomaaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaa gobol kamid ah gobolladii inta badan doodu ka taagnayna ay caqabad ka taagantahay arintaasi xagga Soomaaliya ayay caqabad ka keentay laakiin dhaqdhaqay uu dambeeyay Soomaaliya ka dhacay iyo runtii inay ergegii loo magacaabay arintaas baa waxay sababeen in arintii ay soo bislaato oo Soomaaliya ay danayso in wada hadalkii dib loo furo taas waxay keentay marka dhaqaalaha ku baxay oo beesha caalamku ay ka taageeraysay in khilaafaad fara badan lafteed hanaanka loo marayo wada hadalada iyo cidda maamulaysa iyo waxaas Soomaaliya gudaheeda ay ka yimaadeen maadaama in ognahay Soomaaliya caqabadaha faraha badan leey ka taagan maadaama farka gudoomiyey madaqaale baa la isku khilaafay muqaabka wada hadalku u dhacay la isku khilaafay maxaa la isku khilaafay waxa kamid ah runtii arrimaha la isku khilaafay Soomaaliya waxa jooga ama baarlamaankeeda ka tirsan ama mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan mas'uuliyiin reer Soomaaliland intii wada hadalada xataa hore ay socdeen ku doodi jireen mar walba inay qayb ka noqdaan hase yeeshee kulankii u dambeeyay kale wada hadaladii u dambeeyay Soomaaliya Soomaaliland deesan waati Soomaaliland tiri ilaa laga saaro ma gelinno waati laga saaray ilaa haddana markaasi may harin sidoo kale maadaama waa fursado dhaqaale laga dhaxarkayo Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxarkayso waxa iyaduna halkaas ka soo baxaya maadaama inta badan siyaasiinta Soomaalidu danaha dhaqaalaha runtii inta badan ay culays ka saarto in baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya dadka kaga jira Soomaaliland ay saameyn ku yeesheen gaar ahaan raisul wasaare ku xigeenka oo kale iyo dadka wada hadaladii hore ka qayb galay ee labada dhinacba ka socdo kale in ay arintaas saameyn ku yeesheen marka arintaa dhaqaale iyadana caqabad kale ayay ku noqotay waxaad moodaa Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba arintaa dhaqaalaha runtii iyaguna inay daneeyaan laakiin caqabadahaasi ay ku horeen marka waxa hayd furaha meesha yaalay arintaa in hore loo gudo galo si fursadahaasi loo helo hase yeeshee waxaad moodaa
إن أي سامين كويلاتي كصوت درستا قولها جورتو أي كصوت درين أتندهودي تاسي سامين بدن بكويلاتي حاجة سومالين يا حاجة سومالي بس إذا أن تقياس يا أما أن يرى دبقة لكن وكساري قدو بيسوم وكسارين أنت كساري سلفت إذا أه حاسوي يا كساري دور كيف كل هاي الحكومة ده ها دور كيف كل هذا الحكومة ده سومالي أما سومالي دور كيف كل هذا ما دام هو أرنت أنا عقبات كواحد إن لقى نقض أما إن الحكي وضع هذا لدي ما دام اللي بده الدولة ده ندنيني وضع هذا لدي سبب تكنتي بأرنت يا هيد يسبب تلوغ صاربة وأرن تاجن أو بأرنت إن لقى جنجاره قدومي إن مركب روي نوجينو برنامج سومالي بحلاليين لحظة سومالي الوضع حظة een imka guurti oo kaliya ta go'aanka ka dhigta miyaanay noqono in baarlamaankii iyo de arintii weeniga ogeyno xukuumadda Israa'iil baarlamaankay mar saarinta in runtii waxaad moodaa in xukuumadda Soomaaliland sida ay Soomaaliya ba baarlamaankeedii xukuumadeeda caqabado oo kala haystaan baarlamaanka Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland inay caqabado fara badan ay dhexdooda ka jireen baad moodaa marka golaha wakiilada ahayd maadaama arin siyaasadeed tahay horana golaha wakiiladu de uu ahaa cidii ansixisay ee dawladdii Soomaaliyeed ee ansixiyay sababta golaha guurtida ku kaliyaysatay ama kaliyada u gashay ee ajendaha lagu soo daray runtii waa mid aan la garanayn halka ay ka timid marka waxaad moodaa haddii ay xukuumadu saameyn ku lahayd in arintan iyadu ay iyadu oo ka falcelinaysa talaabada Soomaaliya Soomaaliland ay ku faragelisay xuduudahaadii iyo gobolkeedii in ay iyadu marisay maadaama oo golaha wakiilada mucaaradka inta badan joogan isla markaana laga yaabo in culays kale oo ka duwan ki hore ay doonaysay ay ku soo kordhin karaan waxaad moodaa in golaha guurtidu maadaama gola inta badan la yiraahdo xukuumadda ayuu u dhun daloola ama waa golada odayaalo xukuumadda inta badan ku xiran sababta marka hore daniga keenaysa waxa weeyaan in xukuumaddu haday ku jirtay iyadoo ay marisay ka saaristeedana waxa loo aanayn kara caqabado fara badan iyo doodo fara badan iyo arimo diblomaasiyadeed in ay keentay in xataa xukuumaddu imanka ay door ku lahayd ka saarida inay ajendaha qodobkaas in gudoomiyo gudoomayntii Soomaaliland maxaa in qorsheedu noqonayaa mar hadii wadahadaladii hadalkaas ka taagan yahay mar hadii dhinacii soo kale ay saameynta ku yeelatay maragayba Soomaaliland ka baxdo raayil caamku Soomaaliland wuxuu badiyay horta inay Soomaaliland ka baxdo wadahadaladaas maadaama oo sida madaxweynuhu dhowr jeer ku qudbadeeyay la isku soo baahaystay burburinta jiritaanka inay Soomaaliland talaabadaasna Soomaaliya ay qaaday oo runtii ahayd talaabo aanay Soomaaliland ka filanin shicibkeeda iyo dawladdeedu waxaad moodaa in gobolka Sool in ay Soomaaliya taageerto in aanay marnaba ka filanin laakiin inta aan la socdo aan daraaseeyay waxaad moodaa Soomaaliya maamulka Soomaaliya sababta ku kalifta inay tahay barasho kaga yimid inay siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka gobolkaasi Sool sidoo kale barasharada iyo culaysada kale ka saaran baarlamaankeeda iyo Puntland oo ah furaha ugu weyn ee challenge-ka ku haysa Soomaaliya marka waxaad moodaa doorka Soomaaliya ay ku taageertay arintaas ee lama filaanka ah ee Soomaaliland shicibkeeda dowladeed aan filaynin inay tahay barashar ay dowladda Soomaaliya kaga xubsibinaysa ama kaga gabanayso culaysada ka saaran inay Puntland iyo maamul goboleedka inta kadib waxa uu sheegay gudoomiye hadda inaanay waxba iska bedelin waa argagii wada hadalada dabcan de isagu waa ergegii loo saaray arintan isagu waa ninka u xusul dooban in arintan uu ka marar dhaliyo maadaama isagu yahay cidda awooda hawshaasi loo igmaday Soomaaliland dhinaceedana de adna iyo gruubka kale loo magacaabay hawshaasi iyaguna waxay doonayaan runtii inay ka wadaan laakiin dhinaca Soomaaliland marka la eego dagaalka Sool saameyn badan buu ku keenay arinta wada hadalada inay sii wadaan maadaama cidda awooda hadlayeenba ay tahay cidda Soomaaliland ama xukuumadda ay aragto cadaawada koowaad cidda sameysay de inay Soomaaliya tahay in wada hadalalaasi furaad dadka intooda badan raali caamku waxa qabaan in arrimaha intay wax iska bedelayaan runtii ay tahay in Soomaaliland ama joojiso ama kaba baxdo waan kartaa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahabaad adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadala masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121